Wakiilada beel caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya mayba iyo kuwa dalena xiisadda ku dhalatay doorashada guddoonka golaha shicibka iyadoo ay ka baqeen dhisi degdeg ah ee dhammaystira doorashooyinka. War saxaafadda ku baahi wakiilada beel caalamka ayaa laha ka dhawaay doorashadii guddoonka Mankasare Shalay Gobsoonti mayba la ka baqay madaxa dowladda in iyo tanaasulan khilaafka waa xaliyan iyadoo doorashooyinka guddoomiyaha iyo guddoomiyeenka baarlamaanka iyo dhiyaayaan todobaadkan saaxiibada Soomaaliya caalamka mayba iyo booriyeena anti geedi dareerow ka dhaha gabagabaayay sanabade mayba dhawaayeen doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiyeenka Mankasare ee Gobsoonti 20 Abriil 2022 ha ku reed reed dhawki ha kan nagadi geedi dareerow ka doorashada Soomaaliya antelin ogolaan waxa sida siyaasadeed ee dhacdooyinka amni ee aragaladay marxaladda aan dambaytii ee geedi dareerow ka doorashooyinka waliba ka booriyaane dhammaan madaxa Soomaaliyeed anti waxa kamayaan khilaafaadkana ka xaliyan minister Azulow waana ku dheeradan tii horyow ka dhacad kasta anti aranta Soomaaliya sidee degdeg diiradda saaran mayba ay hadda sidoo marka degan oo la kalsoonaado karo taasoo la ka gabgabay lahay geedi dareerowka samarkaas madaxa saxda ee la handoorada iyadoo walan qobadan arama hortibiyo ka qaranka qoraalkan waxa ku baahi wakiilada beela caalamka iyo mayba ka beegamaahay xilliwili aqbado ku teeganyin doorashooyinka taasoo ku dhalatay doorashadii isbarbardareertii ee ku dhiday gobolka Gedo. Yunis Maadana, wartaalka Arlada, beledka Muqdisho.